taarodnahay boqorkii boqorkii baad xidheen oo aaqilkii baad xidheen oo nabadoonkii baad xidheen oo dumarkii umulaha baad xidheen war dadkayagu muxuu dadka Soomaaliland kaga duwan yahay qodob waa ninka boqorka halkaa ku xidhan oo Soomaaliland afduubatay oo 8 maalmo halkaa ku xidhnaa xarigiisa waa ambaareynaya ambaareyn halka ugu dambeysa baan ambaareynaya waxaan leeyahay Soomaaliland ninka boqorka oo halkaa ku xidheen iska siidaaya ninka ninka iska siidaaya qodobka labaadna waxa weeye dumarka maalintii dhawayd halkaa lagu xidhiiray iyagoo mariyaha yareerisa la soo xidhay dumarkaana waxaan leeyahay war meel walba waa laga hadlaa oo meel walba dumar baa ka qayliyo oo lixda gobol oo Soomaaliland dumarka joogaa way qayliyaan war kuwayagu maxay kaga duwan yihiin afayeenka iyo maatada la qaaday haddaad afduubasho keentay Soomaaliland meel walba qof Soomaaliland oo dayacan baa jooga ama burcaha ka yimaada ama hargeysaha ka yimaado ama askari ha noqdo ama xil hayo waxaan dhegihiinuba qalbaad maqlaysaan haddaad degdeg u siitiin wallaahi waa afduubayna oo meel aan weligiin arag baan u gelinayna maxaabiisu maynu isdhaafsanayna ayogaadataa sirada inta ku fashilmay siyaasadii deegaanka ee 39 kursi oo gobolada Togdheer Sool iyo Sanaag ayaa laga soo helay 5 kursi haddana dadka xidhxidhanaya waxaan u leenahay waad ku fashilantaan idinkoo laba inaad 36 wasiir soo dhex fadhiisataan oo aad isku aragtaan dad inaad ku mitishaan waxaan u aragnaa inay istahay waxaan qaban ma nihin reer 5 wasiir iyo 5 xildhibaan mitilaan ama 6 xildhibaan ii sheegay oo dadkooda la afduubto afayeena noqoto gabdhaha noqoto odayaalaha noqoto ii sheegay waxaan u leenahay ma aqbalayno kuwa siyaasadda ku fashilmay deegaanka ii sheegay doonaya inay cunno duubtaan kama yeelayna waxay wadaan oo ma aqbalayno oo nama afduubi karaan oo ii sheegay naguma qancin karaan deer maanta taagan oo meesha la iskugu yimi arrinkan afhayeenka afhayeenka xaqda ruuxdan yahay afhayeenka waxaa la rabaa in si shuruud la'aan ah loo soo daayo waa haddii la dhowrayo mabda'an iyo qadiyadan aad wadataan oo Soomaaliland ay tahay waxaanu leenahay afhayeenka la soo daayo waa oday dhaqameed buu ahaa waa oday laascaanood ama mandaqadan ugu fadhiya magac iyo masaba ugu fadhiya weeye odaygaas waa in shuruud la'aan loo soo daayaa afhayeenka waa in shuruud la'aan loo soo daayaa magabaxay dhowr qodob baan ka hadlayaa anagaan hadalka badinayn waxaan ka hadlayaa arrinka dadkan sida arrimaha la raro ee lagu xiro anagoo jeel leh maxkamad leh gobola caasimada gobolada ugu waaweyn Soomaaliland ku jira mid labaad waxaan ka hadlayaa arrinka afayeenka afayeenku wuxuu ka hadlay arrin laga wada hadlo oo adduunka ka dhaca xargi muumudnayn anigu waxaan qabaa si shuruud la'aana inuu wasiirku ku sii daayo haddii odayaashu dabagaleen meel kasta laba dabagalay markasta waxa la leeyahay wasiirka haysta taliyaha qaybtu wuxuu leeyahay wasiirka haysta kaanu u tagnaa wuxuu leeyahay wasiirka haysta wasiir ninka shuruud la'aan ku sii daa shuruud la'aan ku sii daa. Salaamu alaykum.